محمد عبد واري مدحوينها مامل قبلات كهير شبالا ايا مركو روح لقو حمادة كوت المامي فالكي ارحان دردها ايا لقو بيكسدي سيديد الروح او تضبك كميدها ايا هايان شقالة عافيمات وارا ايا تلمامي ان حانون انتي سلا ايا اي نخون دونتو حدي اي دعضا ان لسان دوغو dadkii ka dambeeyay dil wadareedkii lagu la kacay 8 ruux oo meedkooda la soo dhigay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweyne Waare ayaa gudi isku dhafa u saaray dhacdadaasi kuwa oo ka kooban wasiirro maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hir Shabeelle oo deegan doorashadiisu ay tahay deegaanka Gololey oo ah halkii mashaqadu ay ka dhacday waxaana uu u qabtay muddo 3 cisha gudahooda inay xaqiiqooyinka jira ku soo gudbiyaan waxaan aad ugu xunnahay oo aan ka tacsiineyna oo ka tiyaaranayna dhacdadii aad u naxdinta badneed oo ka dhacday tuulada Gololey ee ka tirsan degmada Balcad dhacdadaas oo 8 shaqaale samafalayaal oo caafimaadka ka shaqeeya lagu dilay runahantii dhacdadaas waa dhacdo uguba intii wadankan dhibaato ay ka jirtay dadka badan waa dhinteen laakiin samafal 8 qof oo inta la soo aruuriyay hal meel lagu dilay haddana hal meel la soo dhigay waa dhacdo uguba waa dhacdo aad u xanuun badan maadaama ay saas u xanuun badan tahay waxa la xanuun eg ama ka xanuun badan dadkii falkaas geystay in loo sanduugo dadan muxuu ahaay shaqul ku lahayn muxuu ahaay tuhun la geliyo si aysan taas u dhicin waxaan magacaabay gudi heer wasiir iyo heer maamul isugu jira maamulka Shabeellaha Dhexe oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada oo xukeyn u ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanka deegaankaas ka soo jeeda oo ku metela baarlamaanka Hir Shabeelle waxaan rajaynaynaa gudigaasu inay xaqiiqada heli doonaan baaritaankoodana bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badanne waxaan farayaa gudigaasu muddo 3 maalmood inay xaqiiqada jirta oo qoraala oo tafatiran u soo gudbiyaan hoggaanka Hir Shabeelle si dhacdadii dhacday xanuunkeedu wixii dhacay waa dhaceen ay mataqaanaa ay dadkii ku sabraan ku qancaan aad runtii uga xunnahay arintaas waxaan ka codsanayaa ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta dadkaas inay Ilaahay u baryaan samraan kana warsugaan go'aanka gudigaas oo soo saari doona falkii lagu beegsaday 8 dhalinyaro ee lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si adag u cambaariyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kuwaasi oo si weyn uga dhidhiyay waxaana maamulka uu hoggaamiyo Waare iyo dawladda dhexe looga fadhiyaa xaqiiqooyinka ku hareereysan dhacdadaasi in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan